iyo heshiis waa kala duwan yahay. Marka heshiis maamul namana ay tusin heshiis isfahan hadduu jiro, isfahanku laba siyaabood buu ku yimaada. Mid afka hooda la iska sheekaysto yiraahdo waxaas waa fiican yihiin, iyo mid qoraala oo memorandum of understanding ama qoraal isfahamkaas tilmaamaya uu jiro. Qoraal hadduu jiro maana arkin. Hadday na tusi lahaayeen imaaraadkuna madaxdayadu waxaa laga yaabaa inay go-aan kale qaadan lahaayeen. Balse khilaafkan waxaa soo ifbixisay diyaarad siday 47 ciidamada imaaraadka ee ciidamada soomaaliya tababara oo lagu xagiray garoonka Muqdisho. Sidoo kale waxaa la socday lacag ku dhow $10 million oo dowladdu ay qabatay ilaa iyo iminka ay gacanta ku hayso. Qaabkii dowladdu ay u dhaqantay ama ay hawshaas u samaysay ma ku qanacsanaydeen? Horta khilaafka halkaa kama soo ifbixin. Waa inaga hadda ka hadlayna khilaafku wuxuu ku bilowday xadgudub lagu sameeyey midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, halkaasuu ka bilowday. Arrintan la xiriirta diyaaradda iyo lacagtii iyo waxaas waa arrin mar dambe timid. Waxayna kusoo beegantay waqti Soomaaliya ay ku jirtay xaalad siyaasadeed oo aan maaragtay maxaa la yidhi isbedeleysa. Mudane wasiir, lacagta xilliga ay timid oo ahayd xilligii mowshinka ee gudoomiyaha baarlamaanka lagu guda jiray, miyaa dowladda shaki ku abuuray? Lacagtu waxay timid waqti beri oo kale ay dhacaysay baarlamaanka codqaadidiisii. Waxay timid iyadoo aan loogeyn diyaaraddu meeshay ka timid iyo aysan hore usoo degnayn usoo bixin. Ma ahayn waqtigii ay caadatan imaan jirtay lacagta sidan naloo sheegay hay-adaha khuseeya noo sheegeen. Waqtigii imaan jirtay lacagtu ma ahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan baa isbiirsaday. Dowlad kastana xaq bay u leedahay, adduunka oo dhan waa qiraya, in diyaarad aan isu soo sheegin, aan loogeyn meeshay ka timid iska timaado. Lacagta la qabtay oo ilaa iyo iminka gacanta dowladda ku jirto dib ma ugu celinaysaan imaaraadka? Haa, waa celinayna. Goorma? Markii jihooyinka khuseeya ay yiraahdaan waa dhammaynay baaritaankii aan wadnay, oo aan rajaynayn inuu noqdo mar dhow. Waxaa la hadalhayaa dowladda in dhexdhexaadinaya waa kuwee? Dhexdhexaadintaas waa jirtaa. Dalal dhowra oo deris iyo saaxiibo intaba leh ayaa doonaya inay dhexdhexaadiyaan. Waxaa ka mid a dalalka Masar, Sacuudiga, Itoobiya iyo weliba dalal kale.